سيهيا وزيرك وزارة وحبرشة دولة فدرال كصوماليا عبدالله قود حبر ايا وحا ومركة لكا هاللي وحا لقية لدونو شهادستين تا ارديدا بوتلان وزير قود حبر ايا شاقين مرنما يسندع كرين ان شهادة لسيه اردي ان قرين امتحانك دولة اسلامركة ان ارديدا بوتلان ان لسي دونين شهادة دكسيغة سرع دولة فدرال كصوماليا بنتلان اذا لو سياسي رنتي اد يأد ايان شخصيا انا وغحوما هاي وزارة دونا رنتي وحا يكفر حسن تاي معها لكن هدنا مسألة التالو هدي دنا معمول كبنتلان وحا يروان ليالو تفارق يو ودن كإنتي سكالا إنو كلا داتو ايا اي لليسا سيدان نغا وزارة دهان آمزنا هذا هو شهادة كلية وحا موغدو لكن وحا بغنو كلا ايا كل مانسان وحا كميدا منهجك منهج كان نقول عن ربنا بنتلان إن منهج كاس قاضته معي هو منهج قرن وشق بدن يهول بدن أي شيء قبنا إيك هاين إيك لفت الكود حين داب كي جود أو هر مركز السمينة أي إيه مقرر كمركز السمينة غير إيك هاين إن ما أنت منهج كي حدنا إيسن قاضنن ولين عاس للسياسة ذي أو اللي يراد بنتلان وحجارة يلان إيسا وواحد لقى في عينه runti khaladaadka noocaas markay dhacaan saameyn aad u balaaran yeeshaan marka waxaan jeclaadahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummada Soomaaliyeed wax garada arintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummada Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan ay ka mid noqdaan haddii iyagu ay aaminsiin in wax ka duwan oo wanaag iyagu gaar u leeyihiin ay jirto inay soo bandhigaan oo ma taqaana wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka inta la fariisto ay raadaan war wixina marka aragno waxaan oo ka faa'iido badan aan haynaa hal kordhiyo hal lagu wanaajiyo dialogas inuu tago ma aha laakiin waxaan qaba ana og anaana aqaano ila haddana waxa weey ma taqaana ana iskoobayo waa fikir laga fiican yahay marka waxaan jecelahay inaan u abiil gareeyo ummada Soomaaliyeed ee mufkiriinta ee wax garadka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland ma taqaana marro inay raal loo aqliyo laakiin lala taliyo inaysan ummada aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray waa run arintan muddo ay taagneed waana soo noqnoqotay runtii waa nasiib darro aan dhihi karaa midda kaliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku socono oo ah inaan arday aanan imtixaanka qaadin shahaado iska siino taasina dhowr mar aan fasirnay aad aan u fasirnay inay xaq darro ku tahay intii imtixaanka gashay balse waxaan aad ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan waxaan uga mahadcelinayaa inay hadda imtixaanka u dambeeyay ay u jiray fursad muxuu ahaa Puntland ay bixisaysan aan fahamsanahay in ardaygii rabo inuu imtixaankaas galo uu geli karo عدد إلى لحبه قل كله أي هذا الشيء محوها وحلقة يبصده ولا لهد رنت هذا وأمانة إن أرض راسي والدين تجو أنكاس جاري محوها ولا لهد إنه وحي قبان لقبان جو أن صدي سعر تات كيس بي سي مغدش أنا بسوحان استعماله سمتل السجو مو استعماله سمتل anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegay weeyday fikir PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho app-ka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.